guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ay wehelinayay mas-uuliyin ka tirsan xisbigaas iyo garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga waddani ayaa maanta kormeer ku soo maray garoommada ku yaalla degmooyinka maxamed mowgeye maxamuud heybe ee magaalada hargeysa halkaasoo dhallinyarada ku ciyaarta garoommadaasi ay sheegeen in birihii ay ku ciyaari jireen ee ku yaalay garoommadaasi ae xukuumaddu ka furatay waxaanu kuugu yeedhnay mudane guddoomiye sidaad arkaysaan garoonkan waxaa laga jaray berihii labadii gool ee ee berihii ku taagnaayeen birtanna way maqantay kuwa kalena way wada maqayeen waxaana ku ciyaareeyey dhalinyartii mustaqbalka waddanka u ahayd oo ahayd inay xukuumaddu ay jihayso maanta sidoo kale waxaan aada iyo aad u hambalyeynayaa muxuu ahaae madaxweyne muxuu aha guddoomiyaha xisbiga mucaaridka waddani

subaxnimeedbaa soo toosnay beriio lagu gooyey baalkan lagu jaro looaanta dab dhagax moolbaa lagu gooyemaakata gootka udee gubnagamaqsadbilood marka ore waaan salaamayaa madaxweyne cirro madaxwene waxan kuu rajeynaa guul anagu ada dhallinyarada seeladaa dulmibaaugulahayaa kubadda markaan ciyaarbaaajiy askara soo gashaa meel walba habeenkii markaa meel istaagn aanalaxixiaya dhalinyaradii xukun iyagoo foonfooradii ka baxay baa la xukumaya dhekishanna aan jirin baa lagu xukumayaa badankoodii ma dheeray joogaan annua waxaan imaka halkan ka sheegaynaa afartii garoon ee degmada ku yaallay maxamuud haybe afartii garoonba biraheedi waxaa yaallaan saldhiga qodracdheer saldhiga qodracdheerna ninka hayistaa waa taliya cabdikeed garoonka aannu taaganahay waxa weeyaan garoonkii maxamed mooge dawladdii inacigaala noo dhistay

wax allo wax camal la'aana ayay nala dultuban yihiin haddaanu odayaashii nahay ha loo sameeyo nimanka dhallinyarta ah camal ay ku raaxaystaan ee ku shaqaystaan ee waddankooda kaa qayb galaan garoonmadan aanu soo marnay dhammaantood dayac baa ka muuqda birihii baa laga gooyey haddaad aragto sababta biraha looga gooyey waxaa ka mid a dhallinyaradii baa isku dishay waxay waayeen yacnii cid kala hagtaa ama kala hagaajisa waxaa laga jaray garoonkan biraha saddex sannadood ka hor wax looga jaray lama garanayo berihii cidka oosatee lama garanayo garoonkan maxamed mooge waa garoonkii ugu horeeye ee biraha laga goyeyb mudo in badan oo dhowr sana gaadisaba garoonkaas bilabi birhi waa laga jaray dhalinyaradii ku iyaari jirtana waxay noqdeenu laba qeybood ubaybme cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay wadani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda somalilan u soo jeediyey inay wuxu qabato dhallinyarada somalilanr ee ka mida maxamuud haybeiyo maxamed mooge ee biraha laga goostay odayyaalka ka hadlay baa warka dhammeeyey wuxuu dhallinyaradii markii laga goostay birihii shaxdii bay nagu haystaan bu markaa meelay ku iyaaraan ba waayeen birihii ay ku ciyaari lahaan way waayeen waxay dhallinyarada aannu ugu baaqaynaa qolooyinkii ka goostay biraha inay biraha u soo celiyaan garoommadaanu soo maray bilaa biraha ah waa wx cusub horo ma maal weligei ma mal garoon biro laga goostay oo dawladdu ka goosatay birhii hadi loo tuug baa goosatay may haateen lai wa l dawladdiibaa goosato saddex sano biramaylahayn garooنkani

intaasi kadibna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo mas-uuliyiintii ku wehelineysay kormeerkaasi ayaa meherad ku taalla degmada maxamed mowge e magaalada hargeysa halkaasi kula shahay qaar ka mid a dhalinyarada iyo waayeelka ku dhaqan degmada maxamed mooge iyagoona guddoomiyaha kusoo dhaweeyey dareen farxadeed cabdiraxmaan cabdilahi fantastic sab t v hargeysa